dhaqdhaqaaqayaasha baraha bulshada ee Tunisia ayaa faafiyay muuqaal laga soo duubay macallimad dhabarkeeda ku qaaday ardadeeda afaafka hore ee dugsi hoose oo ku yaalla caasimada dalkaas ee Tunis. Muuqaalka ayaa muujinaya macallimada oo mid mid u soo xambaaraysa ardada si ay uga ilaaliso biyaha roobka ee ku geedaaman waddadii ay mari lahaayeen. Dhacdadan ayaa dadka reer Tunisia aad ugu riyaaqeen oo loogu faafiyay baraha ay bulshadu ku wada xiriirto, waxayna u mahad celiyeen macallimada, halka qaarkoodna ay aragtidooda ku cabireen in ardada ay da'doodu ka weyn tahay in la dhaafiyo goobta ay daadadku fariisteen oo aysan ahayn in macallimadooda ay dhibaan. Thank you.